الله قبرها واسعية وحا مقالات هرقيسة لغواصي فنان رشيد بول إبراهيم أو وقت الدار دين عفانكا كسو جري سيدو كلانا هاد مامولا جي قولكا كايد كعجلة دها اي راديو هرقيسة مرحوم كاس كيسا وحا كاقايب كلاي مسؤولين حكومة كاترسان إيا تدوينة ترابطان وحانا حباشا دوشيدا مسؤولية تايا ولبتد كلاو عقونو لها مرحوم كا أو هالكاسي كهاللي أي كش sheekeyeen taariikhdiisi dhinaca fanka iyo waliba marxaladihii kale uu soo maray sidoo kalena waxa ilaahay uga bariyeen inuu naxariisto maanta geeridanaynu joognaa ama xabaashinaynu joognaa waxa weeyaan rashiid bullo waxaan leenahay rashiid bullo ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo odayaasha dhaqanka ee qaaliga abuha waxaan la ilaawi karin ninkii garanayuunbaa garanaye markii halkan laga yaacayay la qaxayay ereer la isuu urursanayay hindida carabta baniyaalada ajnabiga qolo walba halkan markab loo soo dhigay iyo qoladii cid lahay isaga waa loo soo dhigay reerkoodii halkan markab berberaa loogu soo xidhay walaalkii baa idhina keen waan tegaynaa waa taas waa la isku leynayaa meesha waa taas war anigu halkan aanu dhashay anigu hindiba garan maayo iga taga buu yihi sidii buu kaga hadhay sidii buu ku caruur ku dhalay imika caruurtiisii caruurleey baa joogta dee nin la ilaawi kara maha waana raggii dhaqanka bilaabay buu ahaa may ahayn maha raggan maha marka imika xaggaa dhaqanka iyo waxaa ka sheekayn maayay sheekadaasi tan kale inta wanaagsan maga sheekayn naxariistii jannaa la siiyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun rashiid bullo ibraahim waxa uu ka mid ahaa dadka soomaalidu ay ugu aqoon badan tahay rashiid bullo ibraahim markaa waxa uu ahaa qof taariikh ku yeeshay xagga dhaqanka iyo suugaanta soomaalida lixdamaadkii ayuu soo galay xagga fanka wuxuu ahaa nin mulaxana oo luuqadda heesaha lagu qaado iyo luuqda sameeya wuxuu ahaa nin haddii la ku runyay heesaa ah radio hargeysa weligeed ma ilaawi doonta rashiid bullo ibraahim ee baa u naxariisto astaanteeda xidhitaanka habeennimo waan hoyanayaa habeen wanaagsan waxayd codkiisa wanaagsan iyo lacagkii uu waliba isagu sameeyey tani waa hargeysa hirarka gaabnaeda kala hadlaysa waan hoyanayaa habeen wanaagsan rashiid xagga aroosada iyo marka la joogo wuxuu ahaa astaan iyana aad u muhiima oo wuxuu lahaa heestii caanka ahayd hiba iyo ducaba naga hooya kowkow ma odhan karo adaan haweeyey halbowlahayga waxay ahayd suugaantii isagu umaqaa talxiinta uu sameeyey soomaalidu waxay aad u xusuusataa ruwaado badan oo codadka u sameeyey oo warsan iyo weersan iyo sowcay ay ka mid ahaayeen oo ismaaciil cagafullaha rashiid bullo ibraahim waxa waa nin dadka aad u dhexgala oo dhaqanka aad iyo aad u yaqaana haddii aad tahay soomaaliya iyo haddii aad tahay somalilan iyo haddii ay jabuuti tahay meelo badanna runtii soo maray oo ka soo shaqeeyey ilaa maanta oo xaqa ugu weymanayana waxa uu ahaa nin ku dhex jira badweynta warbaahinta ee soomaalida iyo somalilan intaba waynu arkaynaayo maalin walba geeri baan taaganahay ama qof ehelkaaga baan taagan tahay ama qof saaxiibkaaga baa taagan tahay ama qof walaalo islaam wadaagtaan baa taagan tahay haddana aad uma garanaysid goortaad ku qoran tahay haddana waxaynu u fikiraynaa sidii dad aan dhimanayn oo hamigooda iyo hantidooda iyo maalkooda iyo waqtigooda ugu dadaalaya oo u cararaya adduunyo halkay ku dambaysaana ay halkaa tahay ama maal lahaw ama magac lahaw ama mansab lahaw ereyga ugu dambeeya lagugu soo khatimayaana yahay meydka qaada meydka maydha meydka dhiga iilka xaquna halkaayey maalintaad qaan gaadhay ilaa maalintaa lagu qabtay inta ka dhexlana ilaahay haddaad raalli gelisay aad guulaysanayso guul dhaba oo halkaa albaabka qabriga ka bilaabmaysa sidii nebi maxamed inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sidaa darteed marxuumka labada marxuum ee wasaaradda ka baxay waxaan u rajaynaynaa in ilaahay maaragtay su-aalaha ilaahay qowlka ilaahay ku sugo waxaynu ilaahay weydiinaynaa qabriga ilaahay inuu u waasiciyo rashiid wuxuu ka mid ahaa fanka somalilan raggii u horreeyey soo gala ee walaalo hargeysa dhowr iyo lixdankii ilaa afar iyo lixdankii fanaan caanana uu ahaa oo heeso iyo sugaan badan lahaa wuxuu ahaa nin afkiisu gaaban yahay oo ummaddu ka nabad gashay oo fiican waxaan eebo uga baryaa in naxariistii jannaa ka waraabiyo leh waxaa maanta inaga baxay runtii geeri aad iyo aad u xanuun kulla oo qaranka o dhan taabatay abwaankii weynaa rashiid bullo ibraahim oo qaranka runkii taariikh weyn ku leh ilaa xilligii halgankii lagu soo jiray ilaa imika oo runtii isagoo da'daasa oo tiirarka waaweyn ee wasaaradda warfaafinta gaar ahaan qaybta kaydka ee radio hargeysa ka tirsanaa waana runtii la tabi doono aqoontiisii kartidiisii shaqadiisii
مددي قابنادي مكانو سيردي جوغينا رنتي داد كاقو شقادة بضان له ايو كاترسنا قويسكي قرابدي وكبحي سيقارانو تعسينيا انقارهان رفيق رشيد او كاترسن شقالة وسيردة يمنو رشيد اسنا عروتي سيكمي ده ايا نمان عروتي سيكال رنتي سيقارانو تعسينيا قرنك جمرود السومالان تعسيقاران ايانو وضا ديريا واتير وينو نقبحي رنتي وحينو واجبنا ندعينو